كوسوغان هاي مجالات دبلن هرونتا ودنك ايرلاند ان برنامج كو حمرتي و عبد عسيس احمد موسى و اقدوميها اورور كليدا هضو هون اوف افريكا كوميونيتيز نتورك اوف ايرلاند و اف صومالي كون نقونيا اورور كا كولميا تشاليدا كسوجيدا جيس كا افريكا ايرلاند ان عبد عسيس اد مكو سلام يا هرت الله يسعدك عبد السلام ان Somali da ayadu jeedabaan u maleeynaa marka aad leedahay Horn of Africa communities saan intee leeg baa lagu qiyaasaa tirada Soomaalida joogta Ireland Abd Salaam ku soo dhawaa xafiiskaygan Dublin Ireland su'aasha aad weydiisay Soomaalida imisa lagu qiyaasaa waxa lagu qiyaasaa ilaa 7,000 oo Soomaali ah markii hore dawladda Irishku waxay ku qiyaasay ilaa 4,000 dhawaad laakiin wixii ka dambeeyay 2020 waxa soo galay Soomaali gaaraysa ilaa 3,400 soo galeen oo u badan qoxoonti ama dad doonaya asylum and protection marka dadkaasi waxa kale ku jira dad iyaguna muhaajiriin ah oo iyaguna ka yimid wadamada Scandinavianka oo iyaguna shaqo taga iyo barnaamij kale oo kalena la yimid oo kale oo aan danahooga ah u yimid halkan marka guud ahaan ilaa 7,000 Soomaali waa lagu tilmaami karaa imika inta joogta عبد عسيس وما كان ضد كاسي مو حيكون لولين بدن كود ما قال لنا عاصمة دير دبلن ها طبعا وحيكون لوليهم بقول كيف واحد الله رنكرا سقاش وحيكون لوليهم دبلن وحنا السبب واه إن قري الله أنك شرت سيرته وحجرا إن هاوسين كريسيس أما قري الله أن مركات تاسع سبب تي إن سومالي إن قبل ذلك هلا يجينا وحجرا شق الدره وأنا شق عن شرين marka sababahaas ka keenaya in ay dadku halka caasimada ay isku yimaadaan oo ay ku ayeeyaan oo ay degaan marka waxa jira iyagana dadka qoxoontiga inta badan gobolada la geyn jiray dawladda Irish laakiin intii COVID-19 ka dawladdu waxay guriyo waxay u kareysay hoteelada dalxiiska way wadankan qolkiiba 90 hoteelada dalxiiska ku noolayeen laakiin xilligii COVID taasaa sababtay in dalxiisayaashi ay yaraadaan marka halkii waxa lagu bedelay inay dadka asylumka ay degaan marka saad arkayso 2015kii marka halkan timid may jirin Soomaali sawo fara badan wad arkaysay laakiin maanta hadaad sidka Dublin wad arkaysaa inay yaacayaan Soomaalida ilbiriqsi kastoo arkaysaa qof Soomaali ah oo wardaya meesha marka taasina waxay keentay in Soomaalidu ay noqdaan imika 2022 sanadkan 2022 qoxoontiga ugu badan marka laga reebay gurayn ee iska dhiibay wadanka sida ay sheegtay Department of Justice-ku wasaaradda cadaaladda Soomaalida badankeedu waxa sheegtay inay joogaan magaalada caasimadda ee Dublin ee magaalooyinka kale ee wadanka ee ay ku nool yihiin kuwa kamida magaalooyinka kale ee ku nool yihiin waxa kamida magaalada caasimadda labaad oo la yiraahdo Cork xoogaa baad degan ma badna laakiin ilaa waxa lagu qiyaasi karaa ilaa 100 qof inay degan yihiin waxa kaloo ka mid ah magaalo yar oo qoyga ku taal oo la yiraahdo Dundalk oo iyaguna ay degan yihiin family u badan yihiin ilaa 200 family degan yihiin iyo magaalooyinka Limerick iyo Waterford oo iyaguna dad aan saabsi badnay degan yihiin laakiin san ku sheegay 190 dadku waxay degan yihiin caasimadda Dublin sanadihii ugu dambeeyay Cabdi Casiis oo sidaad ka war hayso Soomaalidu waxay soo sheegeen in wadankan Ireland uu yahay wadan aad iyo aad u wanaagsan oo waxay ilaahay halkaas ka dilacday oo sharciyadii waa la guranayaa oo shaqooyinku waa durdur oo arrimaha maxaa ka jira horta 2020 markii Brexit-ka uu dhacay oo Britain ka baxday midowga Europe wadankan isbeddel baa ku dhacay waliba waxa la oran karaa xilligii ay Britain ay u fuud garaysay inay ka baxayso midowga Europe 2016 wixii ka dambeeyay wadankan isbeddel baa ku dhacay xagga guryaha iyo xagga nolosha iyo xagga shaqadaba waayo shirkadihii Europeanka ahaa iyo kuwii kale ee adduunka ee Mareykanka ay deganaa Ingiriiska dhammaantood waxay yimaadeen jasiiradda oo kuwii doorbidayay inay midowga Europe ka sii shaqeeyaan marka kuwa taasi waxay keentay in wadankii dhaqaalihiisu isbeddelo waxay noqotay inay financial hub noqoto jasiiraddu oo ay isku xidho Yurub, Mareykan iyo Britain waana wadan luqadda Ingiriisiga lagaga hadlayo communication ka caawiyay xagga dhaqaalaha waxay yimid shirkadihii IT-ga oo dhan
وحكى له الدولة ودن كان يسمى يسي عشور مميس أي سمى يسي وحاصر لمي وحي يسامحن سيرد إن نقال أبور بداني ويما دو شقدي أي كرر دو شركة ها عفمات كو كلامك طبان كمبنية الدون كدوين كو غفي عن سو سارة سيغال كميدو حي دقيهين آيلان وليبا حي دقيهين مغالا دا كوك أي دقيهين مركاتاس وحي كتو سيسا إن ay muuha jirada ay xog u kubayso waxa kamida shirkadaha Facebook xarigtooda halkan iyo kuwa social media hordan iyo Microsoft iyo kumanaayaash IT godan heerka waterkooga adduunyada oo dhan marka laga reebo Mareykanka waa halkan ay ku yaalan Dublin marka taas sababtay in wadanka dhaqaaluhu isbedelo xagga qoxontiga waxa keenay dawladda wadankani markii 2020kii uu dhacay kofirku blaabmay dad badan oo muhaajiriin ah iyo dad badan oo eastern european ah wadanka way ka baxeen marka taasi waxay sababtay in dawladda irishku ay ka fikirto in ay dadka wadanka jooga ee kofirka xilliga uu ku qabsaday iyo dadkii bilaa sharciga ahaa oo almost 15 sano aan sharci la siin oo ay ku badan yihiin asian iyo wadamada latin america oo arday u badna oo dhowr laatan kuna ay sameeyso scheme la yiraahdo one is generation scheme oo la labaatankii sano ama 15 sano ee xafiis loogu fidiyo dadka aan bilaa sharciga ah ee wadanka jooga oo sharci lagu siiyo marka programkaas ayaa sababay in dadkii joogay adduunyada kale ay moodaan Ireland in ay day sharciyadii free ka dhigtay laakiin kaas waqtigu socday ilaa 7 bilood ayuu socday waxaana la siinayay dadka 2 sano wax ka badan jooga ayaa la siinayay jasiirada jooga Soomaaliduna marka dadkaas ay kamid ahaayeen fursadaas ay heleen laakiin fursadu way dhamaatay sharciyadii dib marka halkoogiiba ku soo noqdeen sidii destruction ka lagu sameeyay taasana wuxuu ahaa keentay in dad badan ay moodaan meeshii yimaadeen Soomaaliduna waxa ku sababay waxa weeyaan newska ay maqleen ayaa keenay in dad badan oo qoxinta Soomaaliye yimaadaan laakiin sanan ugu aaminsanahay waxa weeyaan xaaladu imika sidii ma aha way isbedeshay imika tusaale ahaan dadka is dhiiba intay ku qaadataa inay jawaab ku helaan jawaabtu waxay doontaa noqotay wallahi dadka inta badan siday sheegan Irish Refugee Council-ka iyo ayaan anigu inta badan day assessment ka sameeya qoontiga waxay yiraahdaan waxay ku qaadan kartaa ilaa 12 bilood inay u soo jawaabaan laakiin ma aha marmar bay qaadan kartaa dhowr sanadood waxay ku xiran tahay kiiska qofka dadka ay soo dhiibo for example meel kale iska soo dhiibo halka yimaada sharci Dublin la yiraahdo jira qabanaya oo halkan kufish lagu sameeyay Dublin oo ah in qofku wadanka ugu horeeyay Yurub yimaado inuu kiiskiisa iska dhiibo haa oo maamulo marka halkaas lagu celinaya marka dawladda wadankani dad badan way yeen jirin bargii hore laakiin waxay sameeyeen way yareeyeen muxuu ahaa in ay wax inay ka dhaafaan oo aanay celin ayaa in badan go'aansan ay aan ku gaareen laakiin tii waxaa abuse gareeyay systemkii markii dad sharciye kale ka soo qaatay wadamada Yurub oo travel documentiyo inay halkan hadana yimaadeen dib iskaga dhiibeen markaas systemkii saas uu ku ay dawladdu ay tiri waa corrupt gareeyeen dadkaasi marka taas ay xannibtay oo xannibaysa in dadku inay sanado badan sugaan inta la baarayo walba especially Soomaalida ayaa dadka la target gareeyay ku jira oo waayo wadam imka Greek oo kale iyo Talyaaniga ka soo qaadanayaan travel documents iyo sharciyo halkan bay yimaadeen bixiina waxay noqdeen de waxay dawladdu ay sheegtay media ay ka sheegtay marka taasa sababtay in iyagina la target gareeyo iyaguna waxay ku jireen Soomaalidu top 5 wadan ee la yiraahdo refugee producers-ka ee dawladdu ay tiri hal lagu siiyo bilaa interview markii hore laakiin sida ugu eegtay imka maadaama ay noqdeen qoxoontii waligood may gaarin Soomaalidu taariikhda Irish-ka waligood may gaarin in levelka ay gaaraan kaalinta koobaad noqdaan qoxoontiga ugu badan taariikhda Irish-ka waa markii ugu horeysay waxay ahaayeen dawladaha yaryar bay ahaayeen nambarkoodu yar yahay waay dadku inta badan waxay iska dhiibi jireen barigii hore UK oo inta badan halkan si aad la socotay 1998 ayuu heshiiskii nabadda ee Waqooyiga Ireland uu dhacay oo borderkii loo oran jiray hard border ee Waqooyiga Ireland iyo dhexeeya South-ka la qaaday marka nabad bay noqotay marka dadku inta badan may soo talaabi jirin tiiba keentay in nambarka noocani uu yimaado ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg
أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو دكتو أبليكيشن كا دهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي دي هاقا مالية ديد وحييقون عبد عسيس وشيرو كلا سوماليا تشاكتين ودمادة كلام ميدو غيرو شرعية كهلين وقار كود باسا بوردي ووينا إليهين ويجي قيسس كودبا هل كانوا سوغورا ما هي كدور بدان ايرلان ان اورتا انو سال ان حفيز كاي اورتا وا خويا حفيز بن ادم نيمو او قف دبات هيستان و خو حلينا ماركا waxay ku shaqadeedu waa referral ina aanu tusno hay'adaha dawladda been waxay qabanayaan ay meelaha sharciiga aanu tilmaano dadkana waan teach kareyna marka waana information advocacy ah oo aan dadkana difaacno rate kooga ee dadka ka yimid Horn of Africa aan walaalahanahay ee aan asalkayga ay sarkay ku soo jeedo marka su'aasha aad weydiiso waxa weeyaan dadku inta badan halkan waxa uu imanayaa sida example oo kale Sweden oo kale marka weydiiyo aan weydiino waxay raadada waxa uu xil door bidayaan xagga xurriyadda xurriyadda markaan ku leeyahay ee Irish kuma dheereeyaan xagga arurta in ay ka qaadaan dadka laakiin waxay sameeyaan sharciyadoodu waa maadaama ay Catholic yiin ee la tashi waalidka ayay inta badan haduu waalidku la aad yahay haa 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 yaa oo drugste maalo oo deelma way ka qaadayaan markaas oo kale meel baa lageen hadii lageen xitaa ehelka loogu dhiibaya qof ehelka ayaa loogu dhiibaya mid kale marka la qaadayo wada xaajo dheer baa socda ayaa yimaada luguma degdegad la for example API hoyas qabsanaya marka isku qabsadaan ilmihii xal badan baa la gaarayaa xitaa meesha la isku keenayo ubad kasta loo dhaqaaleynayo waxa soo dhan waxaad moodaysaa dhaqankii Soomaalida oo kale waayo buug uu qoray baan garanayaa in la yiraahdo Richard Burton Soomaalida kaga hadlayo Irishku way akhriyaan inta badan Richard Burton wuxuu yiri Soomaalida iyo Irishku waxaad moodaa inay isku dhaqan yihiin oo xagga maad aragtay dimuqraadiyadda xagga diinta diinta way ku adag yihiin buur Irishku Catholic Soomaaliduna ku adag yihiin oo aan wax kala kamid ah buuri in xagga dimuqraadiyadda oo garto kale geedbis ku yimaado in walba fikirkiisa ayuu hadlaa buuri Irishku waa xagga gabayada oo kale iyo waa oral society Irishku waa dad arkaysa suuq ay kala hadlayaan waa gabayaan gabayga waa ee madaxweynaha Mareykanka ka sheekeynayay barigi dhaweeyto gabayadii uu lahaa aan ninkii lahaa Dublin waxay iga taala wadnaha haa haa waxaan xuri Delaware waxay iga taala xubuud ayaan oranayaa xubuud wadnaha marka meelaha gabayada ugu caansan buuri adduunka waa dadka Irishka marka dewa dadka iyaguna Soomaaliduna xaga gabayada waa xiyaabaha ku doorbida waxyaalahaasi ku doorbidaan oo marka de waxyaalaha marka aad aragto waxaad wada dhaqankii aan isku soo dhawaanayno laakiin masiibada ugu weyn waxa weeyaan xaga guriyaha marka dhibka ugu weyn waa ka xaga shaqada way u doorbidayaan oo shaqooyinkii waa kan opportunities kan baa yimid shaqooyinka dadka qaarna waxay ka fikiraan maad aragtay in ay ee xaga maad aragtay ay ka fikiraan in dadkoogi iyo helkoogi loo keeno marka dad qaar baa shiraada mala halkan oo kale waa possible laakiin aniga ila ma aha marka aad eegto compare garayso meelo kale Irishku wuxuu Cabdiciis oo marka laga tago dhibaatada xaga guriyaha hadii lagu yiraa mid iyo laba iyo saddex ka sheeg dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida maanta ku haysta Ireland maxaad ku tilmaamaysaa ta ugu weyn ee Soomaalida ku haysta waxa weeyaan waa guriga la'aan ta ugu weyni waa guriga la'aan qofkii hooygaana ugu qaalisan wax lagu noolaado marka waa guriga la'aan weeyaan laakiin wax kale oo aan ku oran karo way ku haysta waxa weeyaan wax ma oran karo wax kale way jiraan dad sharci la'aan u jooga oo buqadanka weeyo laakiin de imika soo batay laakiin markii hore ma jirin oo ilaa 2022kii way kaleer gareen 2022kii laakiin dadkan dambe cusub oo waa bilaash sharci ku yii waxaan u baahanyahay in dadkaasi la caawiyo oo dawladdu Irishku ay hoos u eegto dadka in idinka ururahan waxyaabo ugu waaweyn ee dadku ay idin la yimaadaan ay ka caawisaan maxaa kamid ah anagu horta waxa ugu weyn ee aan ku caawinaa waxa kamid ah service ka dadka maadaama homeless wadankii jiro guriya laali xagga guriyaha waan ku caawinaa qoxoontiga waayo qoxoontiga marka qofkii isdhiibo kaambu gala kaamka markuu galo uu ka soo baxay oo sharciga helo sida wadamada Yurub oo kale ma aha wadankani oo
مجرى integration compulsory أما لغة الإنجليزية اللي برا أما وطن كقفكي ودحق قلو أما غوريلاسيو مركا إنتاس transition كا وكجرى ماشا وكسوط بحياة Irish society كو ويمان أيوه أيانو كعاونا حق housing كا مركا قفكي وحبا هي غورو ودقو مركا غورو مركو ودقى يو low income نو يدق علانا نو هيسان قوحونتي هاي وحانو كعاونا وحالي رادو application housing supports application لاي رادو oo aynu guri xalo gurigaasi ayaan application kaasi housing ka aan ku caawina tusna sida u tagayo application ka la buuxina iyo shuruudaha dawladda ay ku xidhay waxa soo u helo oo eligible uu noqdo guri magaalada uu tagayo waxa kale ka mid ah shaqo geyntii aan sii fuu sameyno kadibna hay'adaha shaqooyinka oo aan xiriir leenahay aan ugu diro oo aan qofka shaqo geeya markaasaas oo een shaqadaas ka mid ah waxa kale ka mid ah وحيلها عن الشقق إنه حكمي ذا إن أنا وحيل مالها شرعية أنا كعاون السدارة reunification family أدي ذات كتريان أدي أي محوها عافيمات كوكل هيلتي كوكل application إسكا أنا لقرة إن وحكلو كم ذا وحيلها عن ما ذلكتي كسابسن محوها إن جودحان إن حاجة شرعية أو أما يتوتبان لما هالنقطة أما هالنقطة إن legal محوها advocacy أو تصالحان تطبع الشورة أو كلا for example een aan garanay sida loo bixiyo ama business markay sameysanayaan oo kale aan la sameeyna businesskii iyo guideline wuxuu ahaa business plankii wixii aan la qoraa een waxaan ugu weyndee dadka markay shaqo tagaan in bacshuur bixiyaan review-ga iyo application citizen-ka markay xareynayaan oo wadankan process dheer loo maro application-kaasi oo ay kugu soo celinayaan hadii aanad dawladdu guideline-ska ay sameysay aanad waafajin وهاجنتاسي وحكورن ورئيسيًا ومجلة دبلن حرونتا أيرلندا كلية شيء عبد عزيز أحمد موسى ويسقوا قدوميها أورورك هون أوف أفريكا كوميونيتيز نتورك مجلة دبلن ورئيسيًا إنتاسو كورن يهاي إنت ندبو كل ما إنه نبت قليو واو أسبوع كيسو في عيسى حلو متكيش سما ما شاء الله سأح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa